agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley ayaa kormeer ku soo maray mashruuca biyo ballaarinta deegaanka Botor ee ceelasha biyaha ee gobolka Gabiley. Kormeerkani waxa sidoo kale ku wehelinaya agaasimaha guud iyo maamulka gobolka isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Gabiley, xogayaa fulinta dawladda hoose iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland injineer Cabdiraxmaan Faarax oo ugu horeyn ka hadlay biyo ballaarinta lagu sameynayo ceelasha biyaha ee deegaanka Botor ee gobolka Gabiley ayaa sheegay arrintani baahi weyn ay u qabeen bulshada degmada Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada. Beer la maxaan ku dhahdaa bodi maayo haddii aan lahayn biyo oo wax soo saarkii beeruha lama horumar lagama gaari karo. Haddaan biyo la helin, qof kasta oo reer Soomaaliland helo biyo ku filan oo nadiif ah, inagoo riyadeena ka rumaynayna runtii ayaa waxaanu habeen wadaar dadaal ugu jirnaa xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba inaynu dadaalo oo la helo biyo sida aynu wax kasta oo nolosha muhiim u aynu ka shaqaynayno oo aynu waddankeenu waddan yar oo koraya runtii. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay bara saabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiire, maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, isuduwaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee gobolka Gabiley Axmed Cismaan Fadan oo iyaguna ka warbixiyey mashruucani biyo ballaarinta, iyagoo sheegay in mashruucani yahay mid ay baahi weyn u qabay gobolku. Dowladdan uu garoodeen ka yahay madaxweyne Muuse Biix Cabdi, astaanteeda ayaa ah horumar. Waxa ugu muhiimsanna waa biyo. Wasaaradda horumarinta biyaha biyuhuna waa halbowlaha nolosha. Haddii aynu biyo helno, wax walba oo tacab waa qabsan karnaa, beerihii baynu falan karnaa runtii, caafimaadkeenii kale biyihii wax walba biyo inaga xidhanyihin. Waa mashruucan qiimaha leh oo wax weyn ka tari doona biyihii magaalada Gabiley halkan ka fulisay. Hay-adda Direct-Aid waxay ka mid tahay hay-adaha ka howlgala Soomaaliland, khaasatan gobolkan Gabileyna mashaariic fara badan ka fulisa. Kaysidu ahaan iyo cid kastoo nagala qayb qaadatayba waxaa aad iyo aad maanta nagu faraxsannahay in ceel aan muddo badan ku taabaynay oo testiga biyaha ama dhadhanka biyaha magaalada wax badan ka tari doona oo kulley ah agaasimo guud xanafta ugu badan ee nagu taallay dadka shacabkiina weydiiyaana in maanta aynu xarka jirkiisii u joogno. Dhinaca kale waxaa iyaguna mashruucani soo dhaweeyey oo halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dawladda hoose ee degmada Gabiley, maareeyaha wakaaladda biyaha iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley. Aad baan u mahadnaqaya. Annaga ka duudas ahaan runtii waxaa naga go'an inaanu biyaha iyo waxbarashada iyo caafimaadka aanu xoogga saarno. Mudanagaasimi, waxaan kugu soo dhaweynaynaa Botor oo ah goobtii laga waraabinayay gobolka Gabiley. Waxaan kuu sheegnaa in maanta ceelkan aad nooga jarta xadhiga uu yahay ceelkii lixaad ee lagu qodo. Ceelasha dhammaantoodba waa wada faylabal, wayna shaqaynayaan. Sakariya Nuux Ibrahim, CBA TV, gobolka Gabiley. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.